sida waxay ugu sheegeen waa dadka bulshada ma rabaan oo baasha ma doonaya aniga nabad sugidu waxa ay sheegeen ayaan haayay hadii lagu qancay waayeen xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugidu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayno boski haayilaha soo gudbiyo ikraamna gabadheedu waaye dibkay ay dibaayo laakiin xogtii ay soo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan ma heli karin boski xog ka duwan noo haaya anoo keeno xogtaas maxay ahayd wasiir xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo leesu dhidhiibay oo niman qowlaysata isu dhidhiibeen aakhirkana ay ku jilbaaqteeda lagu dilay waa gartay nimanka qowlaysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Qadiijo oo nabadsugida Soomaaliya ma ogaato ma weydiis maya xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow laakiin ka baxsan xarunta u xiran xogta la soo gaarsiiyay aniga waa sidaas laakiin xogta duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haya anoo keen goor meel lagu soo gaarsiiyay ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la laaba maya maalintii la waayay ilaa maalintii taas waa daba soconay meel ku soo sheega waxay dhahayn waqti waa soo baareena waqti qaadatay ayadana sida ay xogta ugu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa la isu dhidhiibay xataa hal meel ma ahayn meel baa la geeyay sida ay sheegayaan meel kale looga sii dhiibay meel kale wax waqti qaadatay yaa ku lug lahaa baa lagu yiri xogtaas aan hay yaa ku lug lahaa baa lagu yiri waxa ku lug lahaa dad qowlisadan ku dhay qowlisato marka qowlisatada arba inaan xogaan noo jilciso dadka si u fahmaan ma ciidan baa madada la aqoon baa maxii adoota ma ciidan baa qowlisada aad hadartaa inaan banaan ka sheegay ciidan aad qowlisada ma hadal qof in ku hadla laakiin qowlisada waxa waa qowlisada waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa mafiyada iyo waxaan ka leena moogiyo ma ciidan qarna aad qowlisada leena ehelada ikraan waxay sheegeen inuu taliyahay aadna masuulida Soomaaliya u yeeray baabuur ehe aad duleeda lagu soo qaaday laga soo qaaday xarunta Habar Qadiijo meel u dhaw hotel City Palace marka waana aag aan la gali karin anagu malihi fiiri adeer anagu waa been malihi anagu waxaan ku yiriyay adigii saraakiisha anagu aan madax u ahaa xogta ii soo gudbiyeen sidaas ay ahayd xog ka duwan qofka haya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay'adaha u gudbinaya xaqo uu leeyahay laakiin anagu xogtii saraakiisha anagu waa madax lagu ahaa ay sheegeen xogtaasi ahayd marka hadda marka ay wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada marka fiiriso si wax ku socdaan iyo xogti lagu soo gudbiyay mis waafaqayaan horta sidee raba go'aanadaas waxyeedaha xeerada wax baaraha iskale kadib maxkamada iskale annaga waxa waaye waxbaan dhigisanaa waxa ay doon soo gudbin saraakiishu go'aan hadii la gaaray iyo waa been iyo waa run hay'adaha wax baaraha iyo maxkamada iskale waa maasanta maalmaha Facebook-gaaga iyo Twitter-ka aad baa uga hadlaysa qoraaladaadu waa badan yihiin daqiiqada u dambe u dhaxeeya maxaad kala jeedaa qoraaladan xaddaafka ah oo aanan markii hore sameyn jiray adeer horta anagu shaqaan inaan shaqeeyaan u baahanahay bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo markaan uga shaqeynayo dowladda dhexdeeda uga shaqeynayo waqti uma hayno Facebook iyo laakiin hadda markii dowladdii ay noqotay nin isboqoray markuu asagu go'aan iska qaatay meel uu ka keenay aanan ogeyn bulshada waa u shaqeynayaa suugaantaana waa dhex shaqeynayaa waxa waa muhiim anagu meel qof iska fariista iska fadhinaya oo ma ahi waxaan ahay qof dynamic ah oo shaqeynaya haddaan dowladda ku jiro dowladda ka dhex shaqeynaya bulshada u shaqeynaya haddana ku dhex jirin bulshada u shaqeynaya dad badan suugaysana ma jirtaa meel iska fariista dad badan wasiir waxay u arkaan xil waa la isku dhiibi jiray waana la iska qaadi jiray sidaana may dhici jirin waxay ku arkaan inaad ku qafiiftay ku fududaatay hoogaa aadanan maxaa ku raasi degan wax u qaabileen marka say ku raasi adeer dad qafiifayno meel ka wax ka dhib badan soo marra anaga hadaan qafiifayno shabaab aan laba jeer aniga hotel lagu qabsaday nagu dhibay dagaaladii sokeyo dhamaan soo joogna badankooda adeer aan qafiif bandhig laakiin waxaan ku sheegaa dembiga roob la iga galay ee dhabarka toogashada ah oo inta salaada gal lagu yiraa marka Allahu Akbar tiraa gadaal laga fiiray kaas waa waxay xanuujinaya bulshada Soomaalida waa la qaybsanaa dhaqan xumadiisa mana joojinayo waana sheegaa waxa uu yahay aqoonna waa u leeyahay laakiin dadka hadda ee banaanka joogo qaarkood dan leeyihiin oo buunbuuninayaan oo dagaal gelinayaan qaarkoodna ay dana kale oo aanu hadda aan qabyaaladii wax lamid ay u daafacayaan waxba kama oga anuu laakiin waa la shaqeeyay roob le waana aqaanaa problem waa isaaminay waa istaarsanay waa khiyaaneeyay dabarka uga toqtay saasaday tahay bulshada waa u sheegaa waxa jira xaqiina u leeyahay jira xaqiina u leeyahay asaday waxay ugu sheegeen waa dadka bulshada ma rabaan oo baasha ma doonaya aniga nabad sugidu waxa ay sheegeen ayaan haayay
hadii lagu qancay waayeen xog kale oo ka duwan oo tiina basuugidu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn qofkii haayna soo gudbiyo ikraamna gabadhaydu waaye dibkeeda dibaaya laakiin xogti ay soo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan ma heli karin qofkii xog ka duwan noo haaya anoo keeno xogtaas maxay ahayd wasiir xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo la isu dhiibay oo niman qowlaysata isu dhiibeen aakhirkana ay ku jilb aqteeda lagu dilay waa garta nimanka qowlaysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Qadiijo oo nabadgelyada Soomaaliya ma ogaato ma weydiis maya xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow laakiin ka baxsan xarunta u xiran xogta la soo gaarsiiyay aniga waa sidaas laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haya aanu keen goor meel lagu soo gaarsiiyay ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la laaba maya maya maalintii la waayay ilaa maalintaas waa daba soconay meel ku soo sheega waxay dhahayn waqti waa soo baareena waqti qaadatay ayadana sida ay xogtay ku soo gaarsiiyeen ayagu waxa waayay waa la isu dhiibay xataa hal meel ma ahayn meel baa la geeyay sida ay sheegayaan meel kale looga sii dhiibay meel kale wax waqti qaadatay yaa ku lug lahaa baa lagu yiri xogtaas aan hay yaa ku lug lahaa baa lagu yiri waxa ku lug lahaa dad qowlisataan ku dhahay qowlisato marka qowlisatada arbaa inaa xogaa noo jilciso dadka si u fahmaan ma ciidan ba madadan la aqoon ba maxay yihiin adoota ma ciidan ba qowlisatada aad hadartaa inaan banaan ka sheegay ciidan qowlisatada ma hadal qof in ku hadla laakiin qowlisatada waxa waa shabaab waa qowlisatada waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu aha mafiyada iyo waxa san ka leena moogiyo ma ciidan qarna aad qowlisaleena ehelada ikraan waxay sheegeen inuu taliyahay adana masuulka Soomaaliya u yeeray baabuur ee aad u leeda lagu soo qaaday laga soo qaaday xarunta Habar Qadiijo meel u dhow Hotel City Palace marka waana aag aan la gali karin anagu malihi fiiri adeer anagu waa been malihi anagu waxaan ku yiri adigii saraakiisha anagu aan madax u ahaa xogta ii soo gudbiyeen sidaas ay ahayd xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay'adaha u gudbinaya xaq uu leeyahay laakiin anagu xogtii saraakiisha anagu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasi ahayd marka hadda marka wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada marka fiiriso si wax ku socdaan iyo xogti lagu soo gudbiyo mis waafaqayaan horta sideeraba go'aanadaas waxyeelaha xeerada waxbaara iskale kadib maxkamada iskale anaga waxa waaye waxbaan dhigisanaa waxa ay doon soo gudbin saraakiishu go'aan hadii la gaaray iyo waa been iyo waa run hay'ada waxbaara iyo maxkamada iskale waa maasanta maalmahan Facebook-gaaga iyo Twitter-ka aad baa uga hadlaysa qoraaladaadu waa badan yihiin daqiiqada u dambe u dhaxeeya maxaad kala jeedaa qoraaladan xaddaafka ah oo aadna markii hore sameyn jiray adeer horta anagu shaqaan inaan shaqeeyaan u baahanahay bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo markaan uga shaqeynayo dowladda dhexdeeda uga shaqeynayo waqti uma hayno Facebook iyo laakiin hadda markii dowladdii ay noqotay nin isboqoray markuu asagu go'aan iska qaatay meel uu ka keenay aanan ogeyn bulshada waa u shaqeynaa suugaantaan waa dhex shaqeynaa wixii waa muhiim anagu meel qofta iska fariista iska fadhinaya oo maahi waxaan ahay qof dynamic ah oo shaqeynaya haddaan dawladda ku jiro dawladda ka dhex shaqeynaa bulshada u shaqeynaa haddana ku dhex jirin bulshada u shaqeynaa dad badan suugaysana ma jirtaa meel iska fariista dad badan wasiir waxay u arkaan xil waa la isku dhiibi jiray waana la iska qaadi jiray sidaana may dhici jirin waxay ku arkaan inaad ku qafiiftay ku fududaatay hoogaa aadanan maxaa ku raasi degan wax u qaabileen marka ee ku raasi adeer hadaan qafiifayno meel ka wax ka dhibadan soo marra anaga hadaan qafiifayno shabaab laba jeer aniga hotel lagu qabsaday nagu dhibay dagaaladii sokeyo dhamaan soo joogna badankooda adeer hadaan qafiif ban dhilaa waxaan ku sheegaa dembiga roob la iga galay ee dhabarka toogashada ah oo inta salaada gal lagu yiraa marka Allahu Akbar tiraa gadaal laga fiiray kaas waa waxay xanuujinayaan bulshada Soomaalida waa la qaybsanaa dhaqan xumadiisa mana joojinayo waana sheegaa waxa uu yahay aqoonna waa uu leeyahay laakiin dadka hadda ee banaanka joogo qaarkood dan leeyihiin oo buunboolinayaan oo dagaal gelinayaan qaarkoodna ay dana kale oo aanu hadda aan qabyaalad iyo wax lamid ay u daafacayaan waxba kama oga anuu laakiin waa la shaqeeyay roob la waana aqaanaa roobla waa isaaminay waana istaarsanay waana khiyaaneeyay dabarka uga toogtay saasadaynta hanib bulshada waa u sheegaa wuxuu jiraa xaqiina uu leeyahay.